ciidamada amniga ayaa ka hortagay qof sitay waxyaabaha qarxa oo doonaya inuu gudaha u galo maqaaxida Global oo ku taalla xaafadda Wadaaga magaalada Brabourne, halkaas oo sida la sheegay ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegay in ciidanka amniga ay ka warheen qofkan oo sitay boorso lagu soo raray waxyaabaha qarxa, isla markaana uu doonayo inuu maqaaxida gudaha u galo. Hase ahaatee, kooxda ciidamada amniga arkeen iyaguna ku amray in uu joogsado. Hayeeshee, waxaa la sheegay in qofkan uu ragay uu tuuray boorso ay ku jireen waxyaabaha qarxa oo sidaas uu ku dhacay qarax weyn oo afarta xaafad ee magaalada Brabourne laga maqlay, iyadoo qofkii qaraxa wada uu fakaday. Mana jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkaas marka laga soo tago burbur hantiyadeed sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Mid ka mid ah dadka goob joogayaasha ayaa ka waramaya wuxuu arkay: alxamdulillah, meeshaan qaraxa ka dhacay xaafadahan, anaga xaafadan aan leeyahay aniga shaqsi ahaan, xaafadahan biyo baxadii wixii laga guuri marka walaal, alxamdulillah, kolleyta masiibadaana ka dhacday meesha, ilaahayna wax nagu ma gaarsiin. Hadda alxamdulillah, xaafadaha waa la kala maqnaay oo biyihii wixii ku jiro marka alxamdulillah, ilaahay xabanna ma yeelan, alxamdulillah, wax noo yeela ma ogeyn. Wallahi qarax weyn ahaa, waa kulli waa qarax, meesha qarax weyn ahaa, laakiin wax kale kama bixi karnaano, laakiin qarax jug culus ay joogto. Haa, bartaan aan joogo aniga guri xaafadda meesha aan joogo marka qarax dhacay. Maxaa khasaaro muddo? Wallahi kulli guriga naga burburay, waa u jeedaa waxaan waa kale, inta waa derbigii, inta waa gurigii baraakadii, kulli guri badana meesha ugu dumeen, baraakadaashii wixii ku dumeen. Taliyaha saldhigga galbeed labaxeed degle Siraad Cumar Xiish ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka uu qaraxa u dhacay iyo sida xogta ciidamada amniga u heleen. Aniga meesha maxaa ka dhacay waa wax xun ay ahaayeen, laakiin waa wax ilaahay ummadda Soomaaliyeed ilaahay ka badbaadi ahaayeen. Anagoo joogna meesha joogno, information maxaa noola sheegay qof jaakad oo boorso hambaag ay garabka u saaran tahay oo dadka ay u saaran yihiin, dhaga efor ugu jiraayaan ku hadlaya, meesha waa jam. Sidii la damacsanayna macnaha maxaa weeyaan maqaaxida Global amaba buundada, sid macnaha dhibaato ay ugu geystaan qolada qabaarijta ah oo nabadiidka. Saa darteed intii markii loola sheegay, ciidan baa loo diray. Ciidankii loo diray ayaa arkay, markuu ciidanka arkay uu orday xabadaa lagu riday, xabad meel lagu riday. Markaan oo ciidanka ay barsanayaan wuxuu tuuriyey boorsadii oo sidii ayna ugu jireen waxyaabaha qarxa ugu jireen. Markuu xagga maray ciidankii aagiina ay ciidankii istaageen oo bamki asiga qarxiyay, qarxa asiga ay isaga qarxiyay, rimood u taabtay. Cid ilaahay wax ku yaal lama lahayn, ilaahay ma hadas, ilaahay iskale, waana laga badbaaday ummada Soomaalida oo dhibka la rabin, dhibka way ka badbaaday, laga qaba u ahay laga tiisan ilaahay ummada ka qabtay. Marka meesha guriyo ku burburay dhowr guriyo soo aragnay dadkii ku noolaa meesha si u badbaaday, dadkii ilaahay ka badbaadiyay inta badanna meesha dhulka dhul oo biibaxad meesha uu ku caray, maxay dhulka biibaxad ay soo galeen ahayn oo dadkii ka barakacay markii hore. Sida looga badbaadin inta badan guryahaas dumay maahan, inta kale qasaaradana baday oo dhimashada ama dhaawacana waa yar tahay, malaha ma jirto dhimashada, ma jirto dhaawacana, ma jirto. Abdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Brabourne.